محكمة ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday garmaqalka kiis dilla oo uu eedeysan ka yahay Dable Maxamed Diiriye Cabdulle oo la sheegay in uu gacantiisa ku dilay taliye kooxdiis Aamir Xasan Cali waxaan ahay oday Soomaaliyeed 20 sano ka badan u shaqeynayay ciidamada waa falkii koobaad ee aan geysto maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dhiigeyga la ii badbaadiyo ayuu eedeysanaha ka hor sheegtay maxkamadda محكمتنا واحد كله طريقة من عوية أرجع من عوية اللي يقول لقى تقولون للقضية واحد لباتس العيد كروش شقيها هي حوية فلكيك وهذا وجيس أنت تسمع عيدك وش شقيها هي الواكر ومحكمة اللي يجي مركب عوية اللي بالباس بيجي اللي بالباس كله طريقة لبا مرقى تي أي فرقة محكمة ده لو قد جيستي وحياة أركان نين طريقة واحد نوع هاي وماشي شوي وعمر على حسن ليرة si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin oo gadaashiisa inta qor uu la soo istaagay oo 400 kulan dhufto sallaha ku fadhiin nigaan difaac dhinaca saki maadi waan soo kor istaagi bak baf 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 leh bad ku siin gaad ya din waa ordile wax hadal ana ma lahayn ninkaas aamri ana ma hadlin asina ma hadlin ah intaas leh day garaniga marka ordi waa la soo qabtay ka baadi baaraha kiiskan ayaa macluumaadkan iyo xogahan uu hayo la wadaagay maxkamadda ciidamada qalabka baaraha kiiska waa sanad dambe xogga maxamed diiriye cabdullaahi diblaawe kan tirsan urur lix afraad muddo dhowaad qaybta leh 12 abril ciidan dhulka xogta soomaaliyeed muddo gudoomiye ka soo riyaad saaxan soo hor taariikh markii ahayd 13kii bisha 11aad 2023 waxa la soo xulay go'aanka hoose karaan degmada gobolka ee tirada ku jirta oo lama caawo dhawaa muddo gudoomiye ka soo riyaal ee saaxan oo istaadir u geystay isgaarxiga lama caawo ee gismo xun saddex la xogga Aamir Xasan Cali ee ka wadsaayeen ururka lixda afraad gudoomiye ee dadka qaybta 12 abril muddo gudoomiye ka soo riyaal kiiskaas dibka wuxuu dhacay taariikh markii 12kii bisha 11aad 2023 saacad markii 12kii barabeenimo waxaana ka dhacay difaaca kuwaad ee ururka lixda afraad ee lagu wardiyay degmada Walween ee goobta Raus muddo gudoomiye ka soo riyaal waxa dhacday in sanad dambe xogga Maxamed Diiriye Cabdulle Blaawe xilli habeenaha soo ku weysan qoraalka fadhiisan oo raash ah oo asan uu leeyahay oo u diwaan gelisaneen ciidanka xogta Soomaaliyeed oo jaabkiis ka soo gatay asoo wataay wax la yimid sargaaxiyiinka oo ahaa tirii kooxdii Agas kabacda soo wax su'aal uu weydiin ayuu wax u yimaaday korkiis uu yimid wuxuuna ku iftaaxay xabada gaaraysa 4 baalooto xariilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor codsaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasha mudane gudoomiye garsoore ee maxkamadda sharafta leh waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmad ku jirta uga codsanaa in eedeysane Maxamed Diiriye Cabdulle Diblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay ee 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya dil ula kaca inay ciqaabtiisu halkaan aan ka cadeynay ku qaadaan codsanayna oo dil lagu xukumo eedeysanaha maxkamaduna maasan tahay gudoomiyaha maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo xiray fadhigii maanta dhageysiga eeda ka dhanka ahayd eedeysane Maxamed Diiriye Cabdulle Diblaawe intaas ayuu ku egyahay maxkamaddana go'aan ka soo saareyso fadhigoonu xoriyey Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta dalsan Muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet